meesha aan taaganahay qofkii istaaga ayaa garan kara cawda farxadda ii leedahay in dad walaalahay ah aan maanta halkan ku soo gabagabaysanno heshiis is-afgarad ah oo aan soo gudbinay statementigaas. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii igu garab istaagay inuu soo jeediyey hawshan baaxadda leh oo culus inuu guto sida ugu wanaagsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo farsamayaqaanadii sancaleydii hawshan soo fududeeyey oo qayb weyn ka soo qaatay labadii isbuuc ee ugu dambeysay, isbuucii barkii ugu dambeysay oo ay isugu jiraan xildhibaano iyo senatoro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa idiin maqannahay, nagu seexda, waa noo muhiim amniga dalka, waa noo muhiim xorriyadda qowlka, waa noo muhiim inaan dhammaanteen ku noolaano nolol wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddii markaa mas-uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd, waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhaxdu xirno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysnaydeen, insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad ku sii dhammaysanno inta nooga hartay. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada, inta naga maqan dhammaan, inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirina aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aad gacan igu siisaan. Caawa, waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto dalka xaalad ayuu ku jiraa oo ah xaalad caafimaad ee coronaviruska. Yaantan waan wada mashquulsanayn oo siyaasad ayaan ku mashquulsanayn, laakiin dadkii dhinac ayay ka baaba'ayeen. Waxaan rabaa inaan caawa dib ugu soo jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan u gargaarno qof kasta oo naga xanuunsanayo, cudurkaanna aan raacno waajibaadkii naloo saaray oo ah inaan kala fogaanno, afka xiranno, gacmaha iska dhaqno, lana taxadiro marka aan u soo wada jeesanno. Waxaa kaloo jirto oo aan rabaa inaan idiin sheego, xilliye adag ayaan ku jirnaa oo hadda koronaha ugu horreeya waxa ku xiga xilligii jiilaalka oo ay bilaaban doonto biyo la'aanti. Waad garan kartaan dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo tuulooyin iyo degmooyin ku nool oo biyo la'aan ku dhici doono maadaama uu jiilaalkii hadda uu marayo qaybtiisii dhexe. Waxaan rabaa inaan u soo wada jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno sidii aan uga gudbi lahayn xilligaa jiilaalka ah. Caqabadda saddexaad oo ku xigta iyadana waxaa waaye xilligii daadadka ayaa ku xigo oo iyadana u baahan inaan hadda iska kaashanno, dhaqaale u sii dhiganno, fatahadahaas aan ka hortagno hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo. Waa mahadsan tihiin idinkana. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda.